xidhnow badda cas 24 isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar Dr. Maxamed Abakar Suud iyo bahweynta kale caafimaadka gobolka Saraar ayaa maanta ka wacyigeliyay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Caynaba cudurka coronavirus ee dunida si weyn u saameeyay waxaana ugu horeyn ba halkaas ka hadlay duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar annaga oo kaashanayna maamulka gobolka Saraar bare saabka gobolka iyo maayarka degmada Caynaba annaga wada waxaanu sameeynay dardargelinta guddida xanuunka coronavirus kaasoo aanu muddo hore sameeynay maadaama laga helay Soomaaliland waxa muhiim ah inaanu talaabo qaadno guddidii waan dardargelinay waxaanu doonaynaa insha Allah biidni Ilaahil Kariim wacyigelintii gobolka iyagana sidaas la'eg inaanu dardargelino oo aanu sare u qaadno todobaadadan dambeba wacyigelin baanu sameynaynay istikraanu qaybinaynay waxaan goobaha caafimaadka shaqaalaha caafimaadka ayaan wacyigelin iyagana siinaynay iyaguna si ay dadka u siiyaan ayaanu sameynaynay sida darteed imika waxaanu sameynay mikrofoonaan gawaadhi ku xidhnay meelihii bulshadu isugu imanayeen ayaanu gaarsiinay wacyigelintii si habsami lehba arrinkaas u socdaa kooban yahay goob kasta oo caafimaad waana tagi doonaa goob kasta oo bulsho isugu timaado waana tagi doonaa waxaanu samayn doonaa insha Allah bidnaal kariim oo la ballaaran joognaa waa isbitaalkii guud ee magaalada Caynaba oo anigu ka mid ahay howlwadeenada hawsha hadda isbitaalka gacanta ku haya runtii waynu ognahay hadda adduunka waxa ku soo kordhay xanuunkaasoo khatar fara badan adduunyada ku haya waxaan kaloo halkan ku cadaynayaan shalay mar labaad la isugu yimid shir uu jeergareynayay isuduwaha caafimaadka gobolka qodobadaasoo la xidhiidha ama ku taxalluqo qodobadii ay ka hadlayeen guddida coronaviruska ay u magacaabday xukuumaddu qodobadaasoo runtii ay wacyigelintu number one ka tahay protectionku uu ka yahay ama wixii seel dee laisaga badbaadin lahaa surveillance-ki ama sidii wixii loola socon lahaa wixii qalab loo baahdo sidii loo heli lahaa maxay ahay toy in maxay toy cisbitaalka laftiisa xataa sidii loo manage karin lahaa inaan dadku aanay meel maxay toy xataa OPD-ga imanaya aanay macnii iyagoo isdhex fadhiya aanay dhicin maanta sidaad aragtaanba waxaan heegan ugu jirnay ka hortaga ilaahay inuguma keene cudurkan dunidu ay ka wada qaylisay ee coronaviruska maxay ahay toolay waxaanu ka dhashay heeganka aanu ku jirnaa wuxuu ka dhashay kulankii shalay ka qabsoomay guriga gobolka shirkaasoo ku saabsanaa in la dirdirgeliyo maadaama cudurkii ina soo galay oo Soomaaliland durba laga soo sheegayo laba case qaaday waxaana soo gaaray agabkii ugu horeeyay wasaaradda caafimaadka naga soo gaaray maanta galaafisyadii thermometeradii iyo maxay hatoolay maskii qalabkii protectionka ayaa iyaguna na soo gaaray insha Allah anaguna waxaanu maxay hatoolay ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan ugu shaqayn doono dadka Selinka wa Cabdi Ismaaciil Cabdullaahi badacas 24 TV magaalada Caynaba.